ay xuskii muddo dheer ugu weynaa oo ay isugu soo baxaan dadka qurbajooga Soomaaliland ee ku sugan magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka Ingiriiska waxana ay soo hortubeen fagaaraha ka horeeya baarlamaanka dalka Ingiriiska maxamed tiriq wariyaha ayaa halkaasii goob joog ka ahaa oo warkani noo haya mahadsan ducale bishu waxay ku beegantahay 18ka May ee sanad 2012ka وأنا مالين dadka reer Soomaaliland meel kasto adduunka ay ka joogan ay u dabaal degayaan 20 guuradi ka soo wareegtay maalintii ay qaranimadooda dib ugu la soo laabteen Soomaaliya inteeda kale waxaan hadda ku suganahay caasimadda waddanka Ingiriiska London gaar ahaan guriga baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska hortiisa halkaas oo isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan si ay shucuubtooda iyo shucuurtooda halkaas ugu soo bandhigaan beesha caalamka dadweynaha halkan isugu yimi ayaa isugu jira dhalinyaro iyo waayeel wiilal iyo gabdho guurdoon iyo gashaantimo iyo waliba shabado iyo doobab dadka reer Soomaaliland ee waddanka Ingiriiska ayaa u muuqda qaar aan u kala harin banaabaxa waddanka Ingiriiska ay ka dhigayaan dadka reer Soomaaliland wararka naga soo gaaraya adduunka intiisa kale iyo waliba gaar ahaan Soomaaliland ayaa laga sheegayaa inuu banaabaxan yahay kii ugu ballaadhnaa ee abid ka lagu weyneynayo maalinta qaranimada Soomaaliland daawadayaal sidoo kale waxay ilaa hadda ku soo qulqulaya goobtan ay ku banaabaxayaan dadka reer Soomaaliland basas waaweyn oo ay dadka reer Soomaaliland kaga imanayaan magaalooyinka kale ee ka baxsan magaalada London ee caasimadda u ah waddanka Ingiriiska si ay uga qayb qaataan banaabaxaasi ilaa hadda farikama qodna dadka ka qayb qaadanaya banaabaxan haatana wadu jeegtaan kumanaanka qof ee dabadeeda ka muuqda ee shucuurtooda bandhigaya sidii ay uga mid noqon lahaayeen beesha caalamka ay mar qura u ictiraafi lahayd sidoo kale waxaad arkaysaa dad badan oo indhahooda ay ku taagan tahay ilmo isla markaasina qiiraysan oo aan is arkayn meel alaaliya meel ay joogaan kuna dhawaaqaya ictiraaf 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 waxa banaabaxa ka qayb qaadanaya dhalinta yaryar iyagoo ku barbaartay qurbaha ee aan garanaynin afka soomaaliga isla markaasina aad arkayso iyagoo afka ingiliishka ku leh waxaan halkan u yimi si aan u support gareeyo waddankayga sidoo kale waxa iyaguna banaabaxa naadka u ballaaran awgiis uga yimi waddankay si ay dadka reer Soomaaliland ugala qayb qaataan xubno ka socda golaha wasiirada ee xukuumadda haatan ka jirta Soomaaliland iyo waliba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta saxaabta qaranka dabcan iyaguna waxaan meesha ka maqneyn mujaahidiin si weyn looga yaqaan waddanka isla markaasina maalmihii u dambeeyay waddankan booqasho ku joogay sida mujaahidnaga weyna iyo waliba mujaahid Axmed Mire oo ka mid ah qurba joogta Ingiriiska waxaan jeclahay intaanan u gudagelin programkayga inta kale bal dadweynaha halkan gadaashayda taagan inaan wax ka weydiiyo maanta shucuurtoodu sida ay tahay iyo waxa ay dareemayaan ugu horeynba waxaan jeclahay inaan ka bilaabo ninka dhinacayga taagan ee maanta labiska ka dhigtay calanka saddexda midab ah ee u gaarka ah waddanka Soomaaliland adigoo magacaaga ku bilaabaya magacayga waxaa ahaa Cabdiqaadir Xariir Alxamdulilay waxaa ahaa jaaliyadda ku nool UK gaar ahaan magaalada London waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 20 guurada ka soo wareegtay maalintii goonistaaga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan salaan uga dirayaa qiimaya qaybo badan dhammaan shacabka ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland iyo daafaha dunidaba waxaan leeyahay ku gaadha farxad ciidda ciiddeeda waanu faraxsanahay maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waa tahay dhallinyaro iyo waayeel wiilal iyo gabdho guurdoon iyo gashaantimo looma kala hadhin banaanbaxan magaalada Soomaaliland ka dhacaya balse waxaan jecelahay inaan mid mid intii aan ka gaadhayo dadka reer Soomaaliland ee halkan doonaya inay shucuurtooda ugu soo bandhigaan beesha caalamka aan mid mid idii gaadhsiiyo intii aan ka gaadhayo waxaan jeclahay intaanan u gudagelin programkayga inta kale bal dadweynaha halkan gadaashayda taagan inaan wax ka weydiiyo maanta shucuurtoodu sida ay tahay iyo waxa ay dareemayaan ugu horeynba waxaan jeclahay inaan ka bilaabo ninka dhinacayga taagan ee maanta labiska ka dhigtay calanka saddexda midab ah ee u gaarka ah waddanka Soomaaliland adigoo magacaaga ku bilaabaya magacayga waxaa ahaa Cabdiqaadir Xariir Alxamdulilay waxaa ahaa jaaliyadda ku nool UK gaar ahaan magaalada London waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 20 guurada ka soo wareegtay maalintii goonistaaga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan salaan uga dirayaa qiimaya qaybo badan dhammaan shacabka ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland iyo daafaha dunidaba waxaan leeyahay ku gaadha farxad ciidda ciiddeeda waanu faraxsanahay maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waa tahay dhallinyaro iyo waayeel wiilal iyo gabdho guurdoon iyo gashaantimo looma kala hadhin banaanbaxan magaalada Soomaaliland ka dhacaya balse waxaan jecelahay inaan mid mid intii aan ka gaadhayo dadka reer Soomaaliland ee halkan doonaya inay shucuurtooda ugu soo bandhigaan beesha caalamka aan mid mid idii gaadhsiiyo intii aan ka gaadhayo adigoo magacaaga ku bilaabaya sidee tahay shucuurtaada wallaahi aad baan u faraxsanahay waxaan u soo dhintay ayaa maanta ii muuqata urteedii oo ah dimuqraadiyadda iyo
مدح بنانيد سومالان وحنا إلهي كرتشين إنك استوى إلهي اعترافه هذانا وح إيمان دونتا سون أو ليت سنن أنا وقام فيلا هي أما أنا وجهي إن اعتراف سومالان وإمكا أنا وقام أنت كده إن شاء الله ومدح سري سومالان ميرك استوى يشوفان وح وبل غاضي عيد مبارك. Well, I'm delighted to be with you. Genuinely, I've visited your country on two occasions, meeting parliamentarians. I've raised the question of the independence of Somaliland in the House of Lords on another occasions. I know that in a very, very difficult area, you are a haven of democracy and development. And at a time of great movement in the Horn of Africa, I think it's absolutely right that the international community should rally round and recognize a country which is a success, which is making progress. And just as the, and there are precedents, of course, Eritrea from Ethiopia, there is North and South Sudan now, and there is movement there. And I would hope that the African Union initially will recognize the reality that there is a country called Somaliland, and we should recognize it. Thank you very much. هاتن وحي دين اعتاقن قبر ير او اادو قروح بدن اسلام مرقاسين او لبس كسو ديگتاي عالان كسد احدا مدبا او ودن كسو مالي لان وحان شعال هاي او قهرين با بلين اني رادو اسكو هلو اسكو ورن I'm fine شعورت هذا كورن مانتا محد درميسا what are you feeling today I'm feeling good محادو تمي هلكن I didn't come to school today because even though if I was born in England I still want to come and support my country اد بادو ما هسنتاي come on dan weyn Soomaaliland ina ka qayb qaato wadankayga gooni goosma maalinkii gooni isu taageen farxadda iyo dareenka shucuurta wata 18 May ma sha Allah insha Allah sanadka sanadkiisa waxa rasheeynaa in la ictiraafo ha mid khair waxaan aad ugu faraxsanahay intaas oo ray Soomaaliyana oo isku timid waxaan leena ka taliya labada wanaaga iyo quruxda oo soo baxday inaad u dhigin ugu dabaaldegsan aad baad u maasantahay wala adigoo magacaaga ku bilaabaya hadalkaan ku maanta bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Liban Yusuf Liban maanta waan garanaynaa waa maalin weyn waa maalintii qarnimada waa maalintii aynu 20 ka sano ee laga joogay in soo celinay aad iyo aad baan faraxsanahay dhamaan dadka gudaha iyo dibadda jooga waxaan aad iyo aad ugu aamanaya sida sharafta leeyahay soo qeybwaateen waliba dadka gudaha jooga dalkii jooga waxaan leeyahay maanta 20 ka sano 20 ka sano ayaynu ku ciidaynaa wasaasayn ku wadaynaa saasayn u dagaalamaynaa إلا أنه هلين إن شاء الله تعالى محمد تريجي وكيبل تي في آدي آد بام عزنتين يا تشانس كان الشيطان سيدو كان ليس كنا وحارير تيدي تاغن ويل دان يرا أو كم إذا قربة شوك تارير سومال لان إسلام ران تاسينا إسا قلفتي سوكا صوديك تاي هو لحيدو عالان كرير سومال لان سدع لمدبا إن محادو تبالك المانتا ما أنت محمد من الشعوب مرتي هان كان بوچيو أنا أمد هير سومال لان دمام ميركس تيجو أنا كسلامو أنا كلا قيب غاتو ما ننتو وين إستيو تمك المي maanta oo soo fasaxay shaqooyinkayga iyo waqtigayga la qaato umada heer Soomaaliland waana ku faraxsanahay joogi shucuur soo jeedina habi baan ku ahay annagu ku maasantahay aad baad maasadisay assalaamu calaykum magacaygu waa Amina Saciid Xidig waxa weeye meeshana waa munaasabad aad u qaaliya laba munaasabad ayaa isugu ka jira maanta oo maalintii calankayaga la taagay Soomaaliland kabsoo noqoshadii Soomaaliya iyo annaga oo doonayna dawladda Ingiriiska iyo dawladaha caalamka inay ka qayb galaan qabiladayada iyo kursiga calanka iyaga lagu daro calamada adduunka oo aanu ku yeelno qaramada midoobay kursiga iyaga lagu daro ayaan doonaynaa wasalaamu calaykum daawadayaal waxaan filayaa inaanu taako idinla soo socotiin doono bannaanbaxan ka dhacaya magaalada tan caasimadda waddanka Ingiriiska London balse iminkii haatan waxaan intaasi ku soo koobayaa anigoo Maxamed Riga warka intiisa hordhaca waxaana jecelahay iminkii haatan inaan ku wareegiyo magaalada Hargeysa oo haatan bannaanbaxasi si ballaaran uga socdo thank you very much